jirka oo dhan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxay saad ugu hadleen goostamaadka uu madaxweyne Sinaan uu sameynayo guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxaana mas-uuliyiinta bartan ka hadashay carabka ku adkeeyeen sida marhaantaas inay sida fiinta uga qeyliyeen inay ka soo horjeedaan goostamaadkaasi sidoo kale waxay mas-uuliyiintani Xuseen oo ay ka hadleen labada mas-uul ee xisbiga mucaaradka ee wadani ka tirsan ayaa ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa kaas oo ay hoggaamiyasha ciidamada booliska Soomaaliland u soo jeediyeen inuu faraha kala baxo arrimaha garsoorka iyo sidoo kale u sii daayo mas-uuliyiintaasi uu ku xiray saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa iyagoona amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlayana waxaadaloodii ka mid haastaan oo dhibi ka soo koranay sidaa awgeed waxaan ognahay dalkan iyo dadkani maanta inay marxalad aad u foolxun marayaan talagalkii iyo qorshihii loogu talagalay xukuumadda ay ku ballan qaatay hore inay dhexisa dhaqaalaha oo ahayd tii ay ku deedifaysay deeqbixiyaashii inaga caawin jiray deeqda lagu maamulay lahaa doorashada waxaan hore ugu ogeyn inay dowladdu iyo xukuumaddu ballan qaaday maanta waxaa laga leeyahay inay dhaqaalihii loogu talagalay laga leeyahay ilaa maanta arrintaa warwarkeedu aad iyo aad baan uga warwarsanahay waxaan arrinta dowladdana xukuumaddana laga yeeli maayo maantii maalintii hore annagaa ballan qaadnay maantana ma hayno oo ay sidaa ku fadhiisiyaan waa arrin aan dalkan iyo dadkan u cuntamayn waa arrin aan la qaadan karin xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay arrintaa degdeg u fuliso oo ay hawsha dhammaystirto ciyaar iyo kuma iman dhibaata ku timi laga yaaba berigii lixdankii inaynu qaylayn Greece ku qaylaynaa aan ku keenay xorriyaddii aan ku darnay comfort laakiin soo ceshadii dhiig iyo dhibaato ayeen waxaynagu kooskareysay inaynu maal iyo moodba u baabiino dad badan inaga dhintaan magaalooyinkeenbu dalka gebigii soo burburaba waati markii lasoo gala waa ogeydeen waxaa nasiib daraa waxaanu samaysanay dowlad ka kooban executive waxay ahaa maamulka legislative oo ah baarlamaanka iyo judicial waa maxkamadaha dowladdaasoo micnaheedu tahay inay isbaalaskareeyaan waxaa nasiib daraa baarlamaanku halkuu mara weydoogeen iyo guurtidiiba waxaa laga dhigay degada dowladdu caanteen bay siisaa taa idin sheegi maayaddee waa ta keentay geed socodkii dimuqraadiyadda ee socday inuu baaba'o oo adduunkii naga tago nidaamkii aynuisana uu baaba'o markii laga tegey habkii socodkii dimuqraadiyadda laga tegey ee loo la yidhi maamulkuun baa wax walba ka talinay wax maamulku doono uunbaa ayaa shaqaynaya taasi waxay keentay inay Soomaaliland ragayso maxkamadaha iyaga aad baan usoo dhaweynaynaa waa maxkamadda sare waxa weeye maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd howlahaas oo kale markay dhacaan hawsha iyaga gelaya gobolkaana soo dhaweynaynaa ta gobolka rafcaankaana soo dhaweynaynaa waxaan leenahay maxkamadow idinkaa dadkii u dhexa dee dadkii markii booliiska sidaa yeelay dee idinkay tahay inaa wax ka qabataan idinkaanu arrintaa idin deynaynaa idka warsugaynaa nus dambeedka dee nus dambeedkan meeshu ka yimaano garan mayno dusdood waxa loo sameeyaa deelaan waxba jirin doo sharci lahayn inagu sharci baynu leenahay waxaynu leenahay commission baynu leenahay maxkamadii dastuuriga ahayd baynu leenahay wax nus dambeed loogu yeedho leesbeed baan sameeyaa meel waxba jirin weeye marka waxaad laalaysaa dee xeerkii aynu lahayn iyo xeer xeer 20 baa laalaysaan taasina waxaan leenahay wax soconaya maaha wax dalka ka soconaya maaha dalka kale jalbu ka sii laashaa sidaa kiis sheegay cid xukumaysa waa anagu maanta garan mayno odaygii dalka xukuminahaa dalka loo dhiibay mooyo meel ku maqan yahay oo waxaan uga hadli leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdullaahi maxamed faarax cabdullaahi rira ish telefishinka caalamiga ee kalsan xarunta xisbiga wadani ee magaalada Hargeysa